KNN kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa maalintii isniinta taariikhdu ay ku beegantahay 6da bisha Janaayo sanadka cusub ee 2020ka waa maalinta 6aad ee sanadka waxana sanadkan ka harsan 306 cisho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamida maanta oo kale sanadkii 1904tii dawladdii xilligaasi ee dalka Japan ayaa tareenadii ciidamada Ruushka u diiday inay maraan wadooyinka tareenada ee gala dalka Kuuriyada Koonfureed maanta oo kale sanadkii 1937kii Mareykanka ayaa mamnuucay maraakiibta shixnada hubka ah ee taga dalka Spain oo xilligaasi dagaal sokeeyo ka socday ugu dambeyntii maanta oo kale sanadkii 1910kii dawladdii xilligaasi ee dalka Ingiriiska ayaa aqoonsatay dawladda shuuciga ah ee Shiinaha waagaasi ka curtay gudahan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna dhageystayaal maanta waa iga intaas